tirahu biyalaha ayaa xalay waxaa lagu weeraray goob shalay lagu qaaday weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa goobaha la weeraray ayaa ah meelo ay ku sugnayeen ciidamada amniga dawladda oo ka tirsan degmada Garas Valley deegaanka eelasha biyaha iyo nawaaxigeeda hubiyasha oo la sheegay inay ahaayeen dhowr xabo ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay ku dhaceen ilaa dhowr xaafadood oo ka agdhow meelaha weerarka lagu qaaday wararka la helayo ayaa sheegaya in dhaawac uu ka soo gaaray laba ruux iyadoo ilaa haatan aysan jirin tiro rasmi ah oo ay xaqiijiyeen laamaha amniga iyo ilaha caafimaad ee deegaanka dadka ku nool Garas Valley iyo eelasha biyaha ayaa ka argagaxay jugta hubiyasha oo ku dhacay xaafado ay dad reer ah deganaayeen weerarkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lala eegtay bar control oo ciidamada amniga ay ku leeyihiin degmada Garas Valley halkaasii oo laga sugo amniga laguna baaro gaadiidka sidoo kale laamaha amniga ayaa isla shalay waxa ay qarxiyeen gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo ay gacanta ku dhigeen taliyaha hay'adda nisa Cabdullaahi Sambololshe iyo saraakiil kale ayaa tagay shalay meelaha xalay lagu weeraray hubiyasha iyagoo u kuurgalaya xaaladda amni ee halkaasii maadaama ay ku yaalaan kontrolo laga sugo amniga maalmihii la soo dhaafay waxaa soconayay howlgallo ballaaran oo ay fulinayeen ciidamada ammaanka dawladda kuwaasi oo guriguri u baarayay xaafadaha eelasha biyaha iyo Garas Valley howlgalkan ayaa ahaa sifeynta eelasha biyaha waxaana saraakiisha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay rag shabaab ah oo ku dhex dhuumaaleysanaya shacabka wararka saaka ee la helayo ayaa sheegaya in la laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah al-shabaab ee halkaasii ka soconayay iyadoo la adkeeyay baraha kontrool ee ciidamada ammaanku ku sugan yihiin ciidamada ayaa si biyaha iyo baale abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada